for a getaway. Car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me... Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan kareem, Ramadan mubarak. Runtii muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalka ugu horeeyay ee intii Ramadan taan duumo. Waxa weeye safaradii badnaa waan yareynay intii Ramadan taan bil cibaadada ahayd. Waxaan jeclaysanayna inaan meelna tagno. Muuqaalkan maanta uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Waxa weeyaan waxa inoo martiya artist weyn maskax. Runtii ninkan waa sawir farshaxaniiste. Sawir qaade ma sawir qaade waa ka photographer ka wax lagu sawiro. Waa kii faraha. Sababtaan maanta muuqaalkan aan u jeclaysanay inaan maskax soo casuuno. Waxa jira dad badan oo dhalinyaro oo talent ah laakiin talentyadooda meel ay ku soo gudbiyaan aan jirin. Marka waxaan sameynay inaan fursad u siino cid kasta oo waxa weeye talent leh oo bulshada ku dhex jirta inaan horkooda doono insha Allah. Maskax waxa weeye waa farshaxaniiste. Ku soo dhawo maskax YouTube channel-ka Qays Qaysar. Aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan maantaan marti ku ahay Qays Qaysar iyo asxaabtiisa. Aan ugu dhowahay jidkiina marti ku ahay, aad baan isugu dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan mahadsanahay. Sidoo kale muuqaalka waxa igu helinaya saaxiibka Cabdisamad. Waxa weeyaan Cabdisamad maalin dhaweyd geeri baa ku dhacday, Allah u naxariisto, aabihii baa dhintay 3 bisha ka hor. Waxa weeyaan labadeeduba sanadkan waalidiintay waan weynay u soo duceeyeen Ilaahay maalmo khayr labu dhinteen Ilaahay u naxariisto oo uu jannada ku kulmiyay insha Allah. Waxaan iska cuslaa asxaabta ku xiran YouTube-ka Qays Qaysar iyo asxaabta aniga igu xidhanba inaad u soo duceysaan aabahay oo 3 bisha ka hor geeriyooday. Qof kastaana u dhimanaya waana lagu kala horeeya. Allahna ha u naxariisto saaxiibkay Cabdiraxmaan oo isna aabihii dhintay 2 bilood ka hor. Marka qof walba uu soconayo insha Allah. Halkan waxaa nala jooga farshaxaniiste weyn maskax. Maskax. Goormay markii kugu horeysay ee aad wax sawirto? Yo wallahi horta Qayso ilaa horta yaraan midna soo jiray laakiin waxa sawirku noo wax sawiraynaa. La yaraan midna tuu jiray digaagada haatay. Waxa weeyaan maskax muqaalo fara badan oo sawiray baa jira oo waxa weeyaan meel kasta oo ku sawiray oo nin dad iyo dugaag ba sawira. Maanta challenge kan sameyn doonaa waxa weeyaan wuxuu sawiri doonaa sawir aniga aan leeyahay. Waxa weeye uu si live u sawiri doono. Marka qofku markuu sawirka qaato ee uu soo sawiro iyo marka uu hadda sawirayo way kala duwan tahay culayskeedana way leedahay. Bal waxaan daawan doonaa si uu sawiro iyo waxa weeyaan farshaxankiisaas baan daawan doonaa. maanta sawirkan uu sawirayaa waxa weeyaan waa sawirkaas waxaan ku challenge gareynaa inuu sawirkaas sawiro. Waxa weeyaan sawirkaas waa sawirkii maalintii dhaweynaa geela joognay iska sii bilowday ba isagu shaqadiisa. Waxa weeyaan sawirkan maxaad ku dooratay? Anigu horta inta badan waxaan aad u jecelahay dhaqamada maaragtay haddii naqulo dhaqankeena soomaaliyeed. Marka sawirkan waxaa ku jira awrba ka dambeeya. Awrkaad ku dooratay? Waxaan doonayaa inaan iska jeedo marka challenge waa dhexdaga isla jeedo. Waxaan doonayaa aniga casimada kama duwiya iyo dakhtar oo kan fadhiya iyo Qaysba inaan challenge dhexdaa. Marka waxaan sawiraa anagu. Markaa sawir waa dhisan sana. Marka hal sawir waa nii dhiibaya. Halkaa sawir baa duwa soo soo dhiibaya. Waay. Waa dhukti aan isku gudbin jiraan waa artist laana. Waxaan sawiri jiray skinka, kelyaha, beerka, kalluunka. Yaa masaxa maanta kalluun loo dhigo. waar kaluun dhaqtar kaluun buu ku meereysanaya awr baa la sawiraya awr awr kuruskiile waaweyn aniguba sawirada dadkii gawaarida sawiri jiray baan ahaa xataa waxba sawiri jiray laakiin berigii dambe baan sidoo kale maskax halkan buu ku sawiraya sawirkii uu soo dhadhooyo waa kan u bilaabayba. Waxa weeyaan waynu eegi doonaa ba life bayn u daawan doonaa sawirka inta uu sawirayo. Waa sax saddexdu awr baanu sawiraynaa. Sawirkan maskax sawiri doonana si life bayn u daawan doonaa kadibna bal resultigii waxa ka soo baxay idinkuna waad nala daawan doontaan insha Allah. Halkaasaa ka bilaabaya wuu kurus. Kurska saraasa uga bilaabaya wada kido. Waxay kurska circle-ka. Wallahi waad arkaysaa hadaan dika ur qurux badnaa waayo. Dadkaas aan markaa tikaan niyo. Oo adigu nas ur ka gabo. Yaabaha. Nu walba urkiisa sawirto. Hal mar loo sawire. Yaa mid ka sii qayb. Lama kala eegana. Lama kala eegana.
لما كلا يا جنايو واحد لكن لما كلا رينايو صورك أورك هم بتصورك خلاص ها نطقنا ها قلبي بقى نطقنا ها عقاد أرجع عسان ما هي عسى كده أنا عسى عيد عسى تريلي يجمع أنا كده والله عايز حكري يا رضو الشيء أي بس كحالة صور كده صور دونا واحد أنا مرة أور كل لعبة دكتور داري باه برام سوي تدبو سير مصور نقص أور بنودري مروا على الربا والله هو اور عادي اور اور لوي كيغا لقاتيه كيغا علاش تدوك دودي افر اور كيغا بسوي والله بلان بوفين من نودين بوفنده عروت كعياره لحن خرو ما انت راك اور دمي وليه بلان دمي اور ما ارتي شقد وي سوتا اني يمك وجهي باي ديمن انت ما غران سا هوره فيسك انت ساي ديمن لكن انت هوره وا كان دبكي وا كان اور كاغا وا بلا دب اور كاغا دبكي سيبي ورتك نحبا كو قن انه حد سميس بوفين وي يبقى عيله با اور فحد دي لحظه يا دي لحظه يا دينا عن كان أنا مسكح في كودا وحويان إن الصورة يا صور كي كلا إن أنا جنب وحوي وسكي كي تشدي بلو أنا وابن وحوي صدق هذا برش سلتي عنده تولد يقدر تاني إن شاء الله سو يا أفكا أنا مربح مخ طري بس مسكح يسكت لما يندو تضيع شيء دكتوي وعلي واحد لما ذا يندو مخ مكاه وارت كهاج الصورة هذا وحاور مسوي رسالة إلا كان قرعة أو دوبي ولا والله يدوب يا عرب قسوقل اقول لي يا ارجع والله عرب قال رحمه اولي او ربع كمان ترى هلقى انت خمس او رجع واحد ثاني كفر كنا او كبر ايوي Getaway car top down, then we're driving just to feel young. Moving away to the sea, moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime. Stars in the sky, one dime for the first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink any by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. أنا صور نبأ واحد وين صور كي؟ إمي كا قلت يا جولان كي أنا صور قاعدين صور كي وطبعا يستري بس حيوه كاسي كذا. رسالة تيجي والله أركي دون ترنمانتي. صدق الصور وعمل صدق الصور والنادرة أرتستو. مسوي كاي مسوي جاسو ماوين. جاسو كوا. ماوين. نو لا بس صور كاي خمسة. كان اسمه دكتور كان اريكي قولوا هذا انا كيجا شرحت اور بيلي هذا هشني وحاب يسطع عليه كيجا ما ولي قال مبارك بهالكوبله يا حبيبي يا هالكوبله ولي قال مبارك وهالكوبله والله كوب بيلي والله على شنو قلت هذا ترى قاعد تقول ياش تقول هاي نكله ساريه هوست كو سو قرا كومنت تيجا حقه وسو سو ريبا وحاب يسطع على الصور أور وي أبغى أكسي دا أور يا هلا لك ساق لي أنا خبرت لا والله الحالات أور كودي وي مين بعرفه إني خلصت خلصت
waxweey waa burki kali waa imaamadii oo dhinacan soo mariyay waxa ay waa tooshki macawisdan waa macawisihii qaaliga ha weey abusaranda la yiraahdo abusaranda macawiyan walaahi halkeed u dhigay kabahana salha la yiraahdo salha waa kabi hore weey wariyannaayaadi maa salha weeyaan awrkan waxa weeye labadiisii lugood aniga ku gudban dee backgroundkiina waa ka iyo wallaahi qays wuxuu dhiibiy sawir aad aad ugu dhiibiy walaa sawirantiskiisikii waa kagu dhiibiy laakiin maasha allah laakiin waa sawir qiimile waxa weeyaan waa sawir ku sugan yahay degaan miya islamarkaan uu raaci geed marka waa sawir aad u fiican weyaan isku maajgareeyey cimaamada iyo awrka suunka iyo burka waxaweyaan maasha allah barnaamijkan waan wadi doonaa waxa weeyaan waxaa jira dad badan oo talenta oo waxawey meelaha ay kusoo gudbiyan sidaan horeba ku sheegnay meelaha ay talentkooda kusoo gudbiyaan aanay jirin marka insha allah channelkeenu maadaama uu waddanka bilicdiisa soo gudbiyo waxaynu ku dari doonaa arrimaha bulshada waxaweye cid kasta oo waxawey talent la weyn horkeeni doonaa insha allah waxaweye si ay dadka u hor yimaadaan iyagana ay dhiirigelin ugu noqoto insha allah muuqaalkan xiga aynu ku kulmi doonaa waxaynu ku salaamaya asalaamu calaykum like subscribe share kana mid noqo asxaabta bartan ku xidhan aad iyo aad baad u salaamtay.